magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa maanta xilka kula wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya xasan cali khayre oo xilka kala wareegay ra'iisul wasaarihii hore umar cabdirashiid cali sharmaake sida dhamaystirka warkaasi oo magaalada muqdisho kaga soo diray haajir abdulqaadir munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda dalka umar cabdirashiid iyo ra'iisul wasaaraha cusub xasan cali khayre ayaa lagu qabtay madaxtooyada soomaaliya waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan golaha wasiirada qaar ka mid ah agaasimiyaasha iyo marti sharaf kale bilowgii kulanka ayaa ra'iisul wasaarihii hore umar cabdirashiid cali sharmaarke waxa uu warbixin ka siiyey ra'iisul wasaare xasan cali khayre waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xukuumaddiisu jirtay iyo sida uu u shaqeeyo golaha wasiirada labada ra'iisul wasaare ayaa xilalka isu kala wareejiyey kadibna waxa ay si wada jir shijaaraad u qabteen saxaafadda ra'iisul wasaare umar cabdirashiid ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay ra'iisul wasaare xasan cali khayre in uu wax badan ka bedeli doono xaaladda maanta uu dalka marayo isla markaana uu dhammaystiri doono waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumaddiisu aas-aaska u ahayd waxaanu rajaynaynaa guul insha allah dalku meel fiican buu soo istaagay horumar weynna waa gaaray runtii in 4 sanoba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo markaas dadka qofka ay gartaan iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo dhib kastoo jira dhibaato kastoo la soo maray laakiin dalku umaha kan uma istaagin uu ku socday doorashaa la qabtay maanta isadka maanta aan hayna ayaa la gaaray waa mahad ilaahay weeye waqti adagaa la marayaa waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhamaystiro abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto ummadda soomaaliyeed ilaahay unba abaaraha ka qaada kana ka qaado waxaan ku rajo weynahay ra'iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa aqoontiisa khibraddiisa iyo runtii daskuudkiisa inuu dalka meesha u taagan yahay wax badan ka bedeli doono horena u sii wadi doono waana rajaynaynaa insha allah 4 sano soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka xasan cali khayre ayaa ugu mahadceliyey ra'iisul wasaarihii hore cumar cabdirashiid cali sharmaarke waxaana uu sheegay inuu sida uu dhaqsiyaha badan uu xukuumad ku soo dhisi doono anoo la tashanaya buu yiri qeybaha kala duwan ee bulshada shaqada ugu horeysa ee hortaala xukuumadda uu soo magacaabi doono ayuu ku sheegay inay tahay sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha ka jira dalka ee galaafatay dadka iyo dunyada waxaana uu shacabka soomaaliyeed ka dalbaday in ay isu gurmadaan islamarkaana ayaan isku halleen gacmo shisheeye haddii ilaahay yidhaahdo annagoo wada tashi samayn doonaa ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay ka sii ambaqaada shacabka soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno maalmaha soo socda haddii ilaahay yidhaahdaa waxaan shacabka soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel ka u wada istaagno oon isku dayna inaan wax ka qabanno dadka soomaalida ku dhibaataysan abaaraha dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horeeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe u soo noqon lahayn ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa shalay codka kalsoonida ka helay baarlamaanka soomaaliya waxaana looga fariyaa in muddo 30 gudahood uu ku soo dhiso xukuumadda haajir cabdulqaadir nuur warbaahinta s b c magaalada muqdisho